dalkeena maalmada uu roobku daay wada qiseen xoolo la dhigay oo uu ka gariirinayo oo meel walba la soo dhigay. Dusheena waxaa mara kumaan kun kor dab ah oo aynaan wax aqoona u lahayn iyo waxayna yeelayaan. Shirkadaha jira lacag naga qaada oo dad kale kugu geliya. Horta marka ugu horeysa waxaa muhiima inaynu diyaar u nahay inaynu wax qabanno. Markaynu ajandaha eegayno aynu doonayno maanta in ajandaha loo codeeyo, horta marka ugu horeysa mas-uuliyiin doonaya inay 18 saacadood shaqeeyaan waxay qaban karaanna waa wax iska kooban. Marka ugu horeysa waxaan codsan lahaa golu inuu ogolaado inuu 16 saacadood shaqeeyo. Waa midda koowaad oo taasoo ah sal u ah in wax la qabto haddii la doonayo weeyaan. Baayaadka inoo yaalla iyo dalka maanta meesha uu marayo waxa weeye mid u baahan in waqti badan la geliyo si wax badan loogu shaqeeyo. Waxa ugu muhiimsan ee aynu ka hadlaynaa waa furuuc. Waxa aynu doonaynaa inaynu curino ama aynu asixino ama aynu samayno ama waxa weeye waa shuruuc weeyaan. Shuruucduna waxay u baahan yihiin waqti badan in la geliyo. Taas waa codsiga koowaad. Waad ogtihiinoo adduunyada marka laga hadlayo waxa ugu horeeya waxa weeye in qof bini'aadan la badbaadiyo. Badbaadada qof in la badbaadiyo waxa ugu horeeya ee ka horeysa in xeer caybis la ansixiyo, in xeer kale la ansixiyo, sababtoo ah waa la socotaanoo suuqa weheen markuu gubtay sababtii uu gubtay waxaa lagu sheegaa inay waayeen uu gubtay. Dalkeena maalmada uu roobku daay wada qiseen xoolo la dhigay oo uu ka gariirinayo oo meel walba la soo dhigay. Dusheena waxaa mara kumaan kun kor dab ah oo aynaan wax aqoona u lahayn iyo waxayna yeelayaan. Shirkadaha jira lacag naga qaada oo dad kale kugu geliya. Marka ugu horeysa waxaa muhiima inaan u samayno shuruuc lagu kala xadeeyo waayarada dusheena maraya ee aynu gebigiinaba riskiga ku jirno aynaan ogeyn. Taas waa waxa koowaad aan doonayno inaynu haddaynu ajandaana ku dasanayno ama waqtiga dheeraadka ee aan u baahannahay aynu shuruucda ku samaysanayno. Teeda labaad, dalku wuxuu ku jiraa horumar. Waad ogtihiin iyadoo awalba wadooyinkana iska xumaayeen, wadayaasheena dhaa xumaayeen, dalku wada xumo iyo wada xumo ku jiray, horumarka iyo shuruucdu inay wada socdaan ayaa muhiim. Waxaa la sameeyey wadooyin dhaadheer oo aad loo socdo oo berber corridor ugu horeyso. Waad arkaysaa dadka inaanay wax xog ah aanay ka haysan, gaari 100 ku socda ayaa waxdan kusoo baxaysa gaari kale oo wadada dhexdiisa dhigay. Ma garanayo qofkan in loo sheego inuu wadada ka leexiyo gaariga oo dhinac u saaro si gaariga kale uu xawaaro inuu ku socdo kuma qornaba. Waad utiino wadadan u dhexaysa Gabiile iyo Hargeysa, waxaan u maleynaya 6 bilood gudahood 11 qof baa ku dhintay. Waxyaabahaasoo dhan waxay nooga baahan yihiin inaynu dardar gelino. Waa amniga ka mid yihi waxaas. Amnigu ma aha in cid kugu soo duusha ama cid kale oo wax ku yeesha ama tuug xada. Waxyaabahaasoo dhan waxyaabaha u baahan amni inay helaan oo shuruuc loo sameeyo lana hagaajiyo. Waxaa kaloo qodobka saddexaad waxa weeyaan kala xadinta hay-adaha dowladda. Shuruuc baa dalka ka baxa, shuruuc baa baarlamaankii kore ka baxay. Hay-adaha dowladdu waxay leeyihiin xeerar lagu aasaasay. Waxaad arkaysaa isku soo talow. Mukhtaar Waqii markii mudane Mukhtaar Waqii ka sheekeynayay lahaa dowladda hoose iyo wasaaradda arrimaha gudaha waxaa ka sii daran. Waad maqashay, maan u malaynayaa dowladdu waxay leedahay hay-ada tayada oo ay samaysay oo xeer lagu aasaasay. Waxaa jira laab wakaaladda biyuhu leedahay oo isna tayada biyaha qaabilsan. Waxaad ogtihiin wasaaradda ganacsiguna iyaduna bixisay laab kale. Marka waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin waa waxyaabaha kala xadinta hay-adaha dowladda, waxyaabaha daruuriga ah ee u baahan in marka u horeysa in shuruuc loo helo. Horta kuwaarta kowka. Marka mudanayaa sida aynu wada ogsoonnahay, markaynu eegno ajandahan aynu hayno waxa weeye wuxuu u baahan yahay waqti in la geliyo. Waayo waxaa loo baahan yahay inaynu soo saarno shuruuc shaqaysa, dabagalno shuruucdii hore, kuwii innaga naga baxay iska daayo, kuwii golihii hore ka baxay. Waxaa jira shuruuc badan oo golihii hore ka baxay oo aan shaqayn oo aan wax dabagalana lagu samayn. Inay shuruucdaasi hirgaleen, maxay u hirgeli waayeen? Macno ma leh inaynu maalin walba sharci cusub soo saarno inaguna, innagu aan ogeyn kuwii hore inay shaqaynayaan oo aynu arkayno isqabqabsiga hay-adaha dowladda. Waxaan kusoo koobi lahaa anugu waxaynu u baahannahay inaynu marka ugu horeysa diyaar u noqonno dad wax qabanaya inaynu nahay si aan uga midha dhalinno. Waxa ugu horeeya aynu soo saarayna ay yihiin shuruucda arrimaha bulshada, kaa caafimaadka, kaa waxbarashada, kaa gaadiidka, kaa
leedka iyo korontada waxyaabaha arkay oo waxyaabaha daruuriga ah ee imika loo baahan yahay dalku inuu horo u helo. Aad baan idin salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.